بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان مانتا أو آل إلا تنكي جون لوكن سدد يطوان ربالك أنا أقدر حنبليو تدوينا سومالي ملك استأي جوغان غارهان شعوينها قولة وغية سوماليا وأمانة أهر ريسي على سوماليا لغتها قيقة سوماليات ومانتا إكسو وربت كنتون يسدد سنو عالان كاس oo loo soo maray dhib badan xurriyadaas oo qarniyaal iyo sanado tiro badan ummadda Soomaaliyeed ay u hurtay dhiig iyo dhacaan inay noqdaan dal xor ah xurriyad taama hela baayahooda ka tashada. Marka waxaan u dirayaa hambal iyo meel walba ay joogaan dadkaasi. Waa maalinta ugu horreysa ee calan Soomaaliyeed laga taago geyga Soomaalisan sheegay. Waxaan rabaa inaan xasuusino calanka maalintaas la taagay wuxuu ahaa calanka buluuga ah ee cirka u eg dhexda ku leh xidigta shanta geesooda, ma ahayn calan kale. Kaas ayuu ahaa ee rabnaa inaan dadka u sheegno kuna baraarujino. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay waqti aan dheerayn in Soomaaliya isu timaado midnimadeedii iyo wadajirkeedii ay dib ay isugu soo laabato karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii oo taama ay waqti ay dhow insha allah dib u heshay. Ayaan rajaynayaa farxad ku ciida sanadka sanadkiisa kalena waxaan ku gaarinaa wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo dhaba insha allah.